waxaan doonaynaa markaa inaan dadka dareensiino in aanay ahayn arrinta isbeddelka cimiladu arrin shaqsi. Shirkan lagaga hadlayo wax ka qabashada dhinaca cimilada ee saameynta ay ku yeelatay Somaliland waxaa door muuqda ka qaadatay wasaaradda deegaanka. Hadda waxay la joogaa Maxamed Yaasiin oo ka mid ah madaxda wasaaradda deegaanka. Shirkan aad soo qaban qaabiseen, weliba doorka aad ku leedihiin, dadku aad uma fahamsana marka la yidhaahdo dhinaca saameynta cimiladu ay ku keentay Somaliland. Sidee ayaad wax u wadaan baradeen dadka u sharaxay? Waxaa horta farxad noo ah markii ugu horreysay in shir wada tashay oo saameynta isbeddelka cimilada Soomaaliland ku yeeshtay in Hargeysa uu ka dhaco. Waxaan rajaynayo kale sanadka soo socda bartamihiisa inaannu qabanno shir kale oo gobolka ah oo aan iskugu yeedhno dhammaan maaragtay danayaasha deegaanka, gaar ahaan wadamada jaarka. Shirkan ujeedadiisu waxa weeyaan wacyigelin in maaragtay qaybaha kala duwan ee Soomaaliland, bulshada Soomaaliland aan dareensiino runtii isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa iyo sidaan wax uga wada qaban karno. Waxaanu marti qaadnay runtii danayaal kala duwan oo si uun lug ugu leh arrimaha deegaanka. Waxaa ka mid ah ururada caalamiga ah, ururada maxalliga ah, hay-adaha qaranku ka kooban yahay, dowladaha hoose oo aan runtii laga tegi karin oo door muhiima ka qaata arrimaha gargaarka iyo arrimaha kale ee kahortaga masiibooyinka, iyo sidoo kale shakhsiyaad ku suntan ama u ololeeya inta badan inay maaragtay wax badan ka taraan ama si uun yacni bulshada wacyigelin ugu sameeya. Waxaa markaa doorkeedu noqonayaa door isku dubarid in ummad dadka kala duwan iyo asxaabta iyo maaragtay ehelka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada aanu goob iskugu keenno, la doodo xalalka ka soo baxana Soomaaliland lagu dhaqo sannadaha soo socda haddii ilaahay idmo. Doodina ama inaad dad intaa leego khibra iyo dad aqoon u leh saameynta cimilada aad hal meel isugu keentaan kolley ma fududa. Ujeedka ugu weyn ee aad isleedihiin dadku ma fahansana wasaarad ahaan in la fahansiiyo u baahan yihiin, haddaad mid laba ka xusto? Horta waa run culayskeedii leedahay markaad ummad kala duwan la isugu keenayo meel, welibana la doonayo in arrin xasaasiya, arrin runtii damaqeega iyo xanuunkeega leh oo Soomaaliland sannadihii ugu dambeeyay aynu dareemayno xanuunkeega in laga doodo. Waxuunbaa sahlay xiriirka wanaagsan ee wasaaraddu ay la leedahay qaybaha kala duwan ee hay-adaha iyo maaragtay iyo shakhsiyaadka runtii ku suntan arrimaha deegaanka. Waxaan doonaynaa markaa inaan dadka dareensiino in aanay ahayn arrinta isbeddelka cimiladu arrin shakhsi oo hay-ado gaara iyo cid gaara ay ku suntan tahay, laakiin ay tahay mas-uuliyad wadareed u baahan in wax laga wada qabto. Arrinta deegaankuna waxay u baahan tahay in marka hore aynu ka bilowno xagga hoose oo bulshadii aan baraarujino. Wacyigelin badan bay runtii wasaaraddu samaysaa, olole fara badan baanu qaadnaa, dowladaha hoose ayaan runtii wada shaqayn wanaagsan intii ugu dambeysay labadii sano ugu dambeeyey, gaar ahaan intii aan anigu wasaaradda joogay waaxdan fayadhowrka magaalooyinka, wax badan baan ka qabanay. Imika isku xirkeedu markaa iyo wada shaqayntayd aad bay wanaagsan tahay. Waxaanan rajaynaynaa in shirkan ay kasoo baxaan qodobo wanaagsan oo aan ku dhaqno bulshada Soomaaliland iyo deegaankeenaba. Aad baad mudan mudan. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiileed. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 Mareykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya isticmaalaya adeega eDahab.